عليكم ورحمة الله وبركاته دمان خيارتي سو دواده ومر kale iyo barnaamij kale barnaamijkeena maanta insha Allah taala waa war aad u weyn oo ku saabsan arrimaha soo galootiga dadka qaxootiga ah ee cusub iyo dadka asylum seekerska intaba anfacaya barnaamijkan waxa soo saaray maxkamad ku taala gobolka Rhode Island gobolkaas maxkamad ku taala oo federaali ah oo uu fadhiyo judge federaali ah ayaa waxa uu soo saaray amar uu bixiyay oo ah in kaysaska USCIS ta qolada process garaysa applicationada oo u process garaysa hay'adda Homeland Security ee dalka Mareykanka ay ka shaqeeyaan oo ay approve garayaan go'aan laga gaaro sida aad wada ogtihiinba maamulka Donald Trump bishii November 20keedii markii la dilay labada askari oo u dilay ninka Afghanistan ka imaaday waxa maalinkii ku xigtayba isaga oo ka faa'iideysanayo dareenka dadka Ameerikaanka ah iyo qaxootiga necbeysiintiisa ayaa waxa uu sameeyay go'aan inuu soo saaray executive order digreetadaasna uu ku sheegay 39 wadan oo Soomaaliya ka mid tahay oo Afghanistan ka mid tahay oo Iraq ka mid tahay oo wadamada Islaam u badan iyo African ayaa waxa uu soo saaray in applicationadooda aan la process garayn waagaas iyada ah video ayaan ka sameynay marka arrinkii isaga ahaa waxa dhacday in application fara badan oo loo soo gudbiyay USCIS ta aysan wax go'aan ka gaarin waxa applicationada go'aan lagu gaaray oo madaxweynaha uu soo saaray in ay aan go'aan laga qaadan oo qofka immigration officer-ka ah uusan go'aan ka qaadan marka arrinka isaga ah waxa hor istaagay oo isna go'aan ka qaatay maxkamad ku taala Rhode Island maxkamadaas ayaa waxa ay soo saartay go'aan ah in applicationada kulli ha ahaadaan kuwa qofka shaqada raadinayo oo work permit-ka qofka application-ka asylum-ka buuxsaday oo darbi ka boodka ah labo ha ku sii jiraan dadka buuxsaday I-94-ka dadka raba green card-ka inay qaataan oo ay ka guuraan sharciga yar ee I-94-ka dadkaas oo dhan waxa ay Trump amar ku bixiyay haddii marba ay ka soo jeedaan 39 dal oo ay affect garaysay arrinkii travel bank ahaa oo ka joojiyay dalka in dadkaas applicationadooda aan la process garayn ayuu maaragtay Trump iyo xertiisa ay isla ogolaadeen arrinkii isaga ahaa marka shalay maalinkii isniinta jimcihii ahayd oo 5 bisha June 2026 judge-kan ayaa go'aan ka soo saaray afar qodob ayuu judge-kaas uu sheegay afartaas qodobna waxa uu yiri afartaba waa xaq darro in dadka application-ka buuxsaday darbika boodka ah oo sida sharciga ah ku jooga halkan in loo target gareeyo qodobka koowaad wuxuu dhahay qofka looma target gareyn karo oo bartilmaameed loogama dhigan karo in uu ka soo jeedo dal ka mid ah dalalka uu Trump diidan yahay oo uu ka soo horjeedo Trump okay dalalkaas marka national origin because adoo dambi kala gelin oo si sharciya ku jooga dalka Mareykanka oo sugayay in application-kaaga la process gareeyo in work permit-ka ama warqadda shaqada haddii ka dhacdo lagu process gareeyo in lagula shaqeeyo oo application-kaagi green card-ka ku apply gareynaysay la dhamaystiro arrinkaas marka because of wadanka ka soo jeedo iyada oo la bartilmaameysanayo dalalka uu ka saaray mamnuuca dalka Mareykanka inay soo galaan haddii dalka ka mid ah ka soo jeedo national origin-kaaga laguma maagi karo ayuu yiri judge-kaas midda labaad waxa uu sheegay in dadka buuxsaday warqadda shaqada oo darbi ka boodka ah ama asylum-ka sugayay oo si sharciya u shaqeynayay oo dalka ka dhex shaqeysanayay oo maaragtay dalkan si nabad ku joogay oo si legal ah oo sharci ah process-kii u soo maray inaan lagu target gareyn karin iyagana in loo diido oo maaragtay loo diido in ay qaataan work permit-ki dad badan oo wuxuu sheegay shaqo hadda ku jiray oo shaqadii warqadii kaarka shaqada oo work permit-ka uu ka dhacay dadkaas marka uu ka dhacay warqadda markay application-ka dib u soo buuxiyeen oo ay sugayeen
in loo soo process gareeyo in hold laga geliyo oo wax go'aana aan laga gaari karin. arrinka isaga marka wuxuu sheegay national originka oo laguma maagi karo qofka jacayl iyo nacayb midna laguma maagi karo. waa in caseska adjudication wax la yiraahdo ama go'aan inay ka qaataan USCIS ta in loo ogolaado. so si wax bini'aadanimada ka baxsan ayuu judge-kan ku sheegay in dad gaara la bartilmaameedsado oo si gaara loo dhibaateeyo. marka labadaas case oo qofkan diintiisa looma maagi karo buu yiri, meeshuu ka soo jeedana laguma maagi karo oo looma diidi karo applicationkiisa in loo dhammaystiro. waxaa kale oo uu sheegay dad fara badan oo dalkan ku nool oo hadda iska shaqaysanayay in shaqo la'aan ay ku dhacday, work permitkii uu ka dhacay, tii kalena aan go'aan weli laga gaarin. dad badan oo iyagana sugaya sharci inay qaataan si legal ah oo iyagana aan go'aan laga gaarin ayuu sheegay judge-ka. marka arrinkaas kaa soconayo ma aha buu yiri, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in arrinkaas Donald Trump iyo xertiisa dhibaatadaas dadka ay ku hayeen. iyaga ujeedkooda wuxuu ahaa sida ay sheegeenba in qofka markii uu waayo warqadda shaqada uu intuu shaqo la'aan ku dhacdo uu homeless noqdo, guri la'aan noqdo, dalka markaas uu isaga baxo oo uu isaga tago, ama sharcigii intii loo process gareyn waaye marka ugu dambaysa uu isaga isku sameeyo waxa loo u yaqaanaan self deportation oo ay qofka inuu isaga istarxiilo oo dalka uu isaga tago. arrimahaas ayay maartay ka shaqaynayeen, laakiin judge-kan ayaa ilaahay dadka u soo baxshay oo go'aankaas qaatay. waxaana uu sheegay in dadka Amerikaanka ah xilliga xaaladda delicate-ka tahay, adag tahay, oo askarta la dilay oo qof ajnabiya oo sharci aan haysanin uu dilay, in looga faa'iidaystay jaaniska noocaasa, laakiin waxaan aysan ahayn wax sax ah waxa ay samaynayaan maamulka. haddaba maamulka Donald Trump qorshihiisa isagu waa qorshe jira. waxaan u malaynayaa in ay sida ay sheegeen racfaan ay ka qaadan doonaan go'aankaas judge-ka uu soo saaray. judge-ka go'aanka uu soo qaatay oo ah in applicationada in la process gareeyo ay waajib tahay laga bilaabo maalinka jimcaha ah oo jimcihii lasoo dhaafay oo 5 bisha ay ahayd na ay qasab tahay in ay ka shaqeeyaan applicationada oo ay socodsiiyaan. marka arrinka isaga inay ka qaataan racfaan oo ay judge-kaas go'aankaas ay ka diidaan waa loo badinayaa, laakiin ilaa iyo haddeer maanta waa Talaado, shalay Isniin bay ahayd, wax go'aana oo ka soo baxay maamulka xaggiisa ma jiro. marka dhowr dharbaaxo oo isku xigxigta baa maxkamadaha kaga dhacay madaxweyne Trump iyo xertiisa oo ku saabsan gaar ahaan dadka darbika boodka ah, shuruucda ay u isticmaalayaan iyo barnaamijyada ay wadaan. waxaa go'aankii hore aan idin sheegay in applicationada la process gareeyo oo aan la hor istaagi karin aad iyo aad u soo dhoweeyey qolyaha u dooda arrimaha soo galootiga ee immigrationka, sida qolyahan advocates for immigrants oo kale, ACLU da oo kale qolada la dhaho, American Civil Liberty Union baa la yidhahdaa. qolyahaas oo dhan waxay ku doodayeen oo ku dagaalamayeen applicationada in la socodsiiyo oo la dhammaystiro oo dadka aan laga hor istaagin, gaar ahaan dadka sida maaragtay sharciga ah wax ku raadinayo oo toos u soo maray nidaamkii sharciyeysnaa oo caadiga ahaa. marka arrinkan isaga ah waa arrin guul ah oo u soo korodhay dadka darbika boodka ah. marka hadduu ilaahay idmo insha allahu tacaala sii sheergalee dadkaasna Trump darbaaxadaas wejiga kaga dhacday oo immigrationka ku saabsan waxa ay ka sameeyaan waa arki doonaa. kulay video kale aan kasoo samayn doonaa. markii hore oo ay yiraahdeen 39kaas wadan applicationadooda lama process garaynayo oo go'aan lagama gaarayo oo ay rabeen dadka in dalka ka ceeriyaan, waa video baan ka samaynay. hadda oo judge uu xukumay oo uu qasbay in applicationada dadka soo galootiga asylumka oo maangelidoonka ah iyo dadkaas oo dhan loo process gareeyo, dadka work permit ka sugaayay, dadka I-94 ka sugaayay, caseska in la dhageysto oo horey loo wado na waa haddii videogan ayaan ka samaynay. haddii marka insha allahu tacaala ay wax kale ka soo saaraan ama racfaan ay qaataanna mid kale ayaan ka samayn doonaa hadduu ilaahay idmo. don't forget inaad subscribe garayso, share garee videoga hadduu ilaahay idmo uu ku soo gaaro. waan salaamahayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.